calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka galabnimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar kombeelka furuudda wararka ugu dambeeyay waa galabnimada jumcaha khudbada xasaasiga ah noo socda fadlan nala joog xog xasaasi ah ra'iisul wasaare Roble oo ku jeejeesay madaxdii hore isla markaasina sheegay in dalka aysan burburi karin dad ayaga hubaysan asa aate wixii xalay dhacay kaliya oo shacabka ka raali gareeyay isla markaasina sheegay shacab oo gurigiina jooga xog xasaasi ah ra'iisul wasaare waqtigiisa dhamaaday Roble oo ku jeejeesay madaxdii hore isla markaasina dibkii ay qabeen dab ku sii qabtay ra'iisul wasaare jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee waqtigiisa dhamaaday Maxamed Xuseen Roble ayaa muuqaal laga soo duubay uu baahiyay xafiiskiisa ayuu kaga hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee Muqdisho dhacay saacadii la soo dhaafay isla markaasina marmarsiyo yaab la keenay ra'iisul wasaaraha xilka sii haya Maxamed Xuseen Roble ayaa u jawaabay general in dhacday kuna tilmaamay wax laga xumaado in la yiraahdo inaysan dalka dowlad ka jirin xalay ayay ahayd markii in dhacday oo joogo daljirka daahsoon isla markaasina sheegay inay dowlad jirin wax maamul ahna aysan jirin wasiirka koowaad ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa shacabka kaga mahad celiyey inay u dhagan nuglaadeen baaqi dowladda oo ay guryahooda ku sugnaadeen aynan banaanbaxa tagin ay ka baaqsadeen Maxamed Xuseen Roble ayaa cod dheer ku sheegay in wax walba oo wada hadal ah diyaar u yahay balse aan laga ogolaan doonin in hub iyo carqaladeyn lagu sameeyo magaalada Muqdisho taas oo fariin u dirayo mudawga musharaxiinta mucaaradka waxa uu yiri lama aqbali doona ciidan dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeesta oo hub ku wata magaalada Muqdisho marnaba raali kama noqonayna mudaharaad la soo abaabulay oo ay horkacayaan ciidamo kasoo horjeeda dowladda waa arrin fool xun mudaharaad hubaysan meelna uguma jirto dowladnimada Soomaaliya walaalaha cabanaya waxaan leeyahay doorashada waa diyaar ayuu yiri Maxamed Xuseen Roble aan isku imaanayda xalliye aan wada fadhiisano wuxuu isu muujiyey inuu mas'uul ka yahay wixii dhacay isagoo sheegay inay nasiib darro tahay in cid aan isaga ahayn la raadiyo isagoo dadaal ku bixinaya in la hakiyo wixii dhacay laakiin ay nasiib darro tahay inay warkiisa tixgelin waayeen siyaasiyiinta oo ula jeedo midowga musharaxiinta mucaaradka uu ka hadlayo oo uu doonayo inuu la kulmo hase ahaatee Roble ayaa gabi ahaanba sheegay in ay musharaxiinta mucaaradka diideen inay asiga la kulmaan waa nasiib darro in warkayga la tixgelin waayo waa nasiib darro in la ila hadli waayo waa nasiib darro in la diido in la ila kulmo oo gadaashayda qof kale laga raadiyo nabadda gacmaheena ayay ku jirtaa wax aan aniga idin qaban waayo ma jirto cid idin qabanaysa ma jirto diyaar ayaan idii ahay inaan idinla fadhiisto oo aan xaliyo waxa aad tabanaysaan ayuu yiri ra'iisul wasaaraha xilka sii haya Maxamed Xuseen Roble hadalka ka soo yeeray Maxamed Xuseen Roble ayaa dab ku sii shidaysa dhibkii iyo dhibaatadii loo geystay madaxdii hore Soomaaliya oo ilaa iminka aamusan isla markaasina la sheegayo wararkii u dambeeyay inay ka guureen hoteelka Nasa Hablood kuna laabteen gurigoodii si kastaba ha ahaatee lama oga hadalka ka soo yeeri doono midowga musharaxiinta mucaaradka gaar ahaan madaxweynayaashii hore isha ku hay calansida media dhinaca kale safarkii madaxda maamul goboleedyada ee Muqdisho oo baaqday shirkii uu ku dhawaaqay madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa qabsoomi waayay mana la dareemayo in madaxda maamul goboleedyada ay isku diyaarinayaan imaatinka magaalada Muqdisho oo saacadihii lasoo dhaafay qalalaasu xooggan ka dhacayeen Farmaajo ayaa ku dhawaaqay in laba maalmood shir la isugu yimaado magaalada Muqdisho si loo saxiixo isfahamkii ay magaalada Baydhabo ku soo gaareen guddiga farsamada ee halkaasi ku shirayay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday wuxuu asteeyey in 18 ilaa 19 bisha la isugu yimaado caasimadda waxaana la sugayaa inay madaxda maamul goboleedyada soo xaadiraan si shirkaasi uu qabsoomo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa shalay soo gaaray sidoo kale madaxda kale ee maamul goboleedyada ayaa soo gaarin iminka waxaa soo gaaray Cali Guudlaawe oo ah Hirshabeelle laakiin Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug weli soo ma gaarin sida muuqata shirka ma qabsoomi doona maadaama labada maalmood ee la qabtay ay maanta ugu dambeyso wuxuuna waqtiga ku soo aadayaa xilli Muqdisho ay ku jirto xaalad cakiran islamarkaasina hub uruursi ahi calansida media ayaa ogaatay in ay u baaqdeen madaxda maamul goboleedyada dalka sabab la xiriira xaaladda cakiran ee caasimadda ka jirta kadib markii dowladda federaalka awood u adeegsatay dibad baxayaashii musharaxiinta mucaaradka magaalada Muqdisho ayaa inteeda badan maanta lagu arkayay ciidamada gaarka ah ee dowladda federaalka oo xiray wadooyinka waxaana ay joojiyeen isku socodka gaadiidka dadweynaha halka meelaha qaar shacabka laga celinayo isla markaasina gebi ahaanba hooyo fool ah xataa ay mari karin si kastaba ha ahaatee lama oga xilliga ay imaan doonaan Axmed Madoobe iyo Saciid Dani maadaama xaaladda magaalada Muqdisho aad u cakiran tahay waa in madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Farmaajo uu soo saaraa qoraal kare isla markaasina uu ballan kale u qabto maadaama labadii biri ay dhammaatay shalay iyo maanta si kastaba ha ahaatee wararkayna xiga ayaan ku soo tabin doonaa xaaladihii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho madaxdii hore ee dalka Xasan Sheikh Maxamuud Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa hoteelkii Nasa Hablood ee xali ku hoydeen ka guuray isla markaasina
meelihii ay ka deganaayeen magaalada Muqdisho ku laabtay isla markaasina waxay doonayaan in goor dhow ay saxaafadda la hadlaan hase ahaatee wararkayna xiga ayaan ku soo tabin doonaa fadlan la joog calansida media oo noqo qofka ugu horeeya oo daawada haddii aad nagu cusub tahay janaalka subscribe saar si oo kugu soo dhaco notificationkana gombaleelka furo fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya labadii hore ee madaxweyne waxaa la xaqiijiyey in xabsi guri ay ku jiraan xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed labadii hore ee madaxweyne hase ahaatee warar kale ayaa iminka beeninaya oo xildhibaan joogo halkaasi ayaa beeniyey hoteelka maa'ida waxaa xabsi guri ku ah oo la sheegay madaxweynayaashii hore ee soomaaliya iyo sidoo kale jeneraal indhacadde oo lagu daray shariif xasan sheekh aadan madaxweynihii hore ee koonfur galbeed ciidamada dowladda soomaaliya ayaa afarta dhinac ee hoteelka ku sugan waxay diideen in qof u galo qofna kasoo baxo sida warbaahinta lagu sheegay hase ahaatee wararkii ugu dambeeyey iminka aan baarnay waxa ay sheegayaan in xildhibaan halkaasi ku sugan oo halkaasi beeniyey xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo ilo wareedyo xog ogaal ahi oo la joogo madaxweynayaashii hore soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed ayaa sheegay in labada madaxweyne aysan jirin xabsi guri hase ahaatee warar lagu baahiyey baraha bulshada ayay arrintaasi been ku sheegeen xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed ayaa ka fikiraya meelka amni roon halka ay hadda joogaan oo ay ku hareereysan yihiin ciidanka dowladda sidoo kale waxay dhowrayaan xaaladda magaalada oo aan xilligaani la socon karin baraha bulshada ayaa lagu baahiyey warar sheegaya in ay madaxdaani ay ku jiraan xabsi guri balse waxay xaqiijiyeen in aysan arrintaasi jirin hase ahaatee lama oga ilaa iyo iminka sababtay u soo hadli la'yihiin tan iyo saaki magaalada xamar waxaa ka socotay xabad aad u fara badan xildhibaano sanataro iyo musharaxiin aad u fara badan ayaa baxay isla markaasina bannaanbax soo dhiga lasoo rasaaseeyey ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali kheyre ayaa xabado badan lagu soo furay musharax cabdiraxmaan cabdishakuur warsam ayaa sidoo kale kasoo badbaaday sida wararkayni si kastaba ha ahaatee lama oga in madaxdii hore ay xabsi guri ku jiraan laakiin waxaa hubaal ahay in hareeraha hoteelkaasi ay ciidamo fara badan oo dowladda federaalka leedahay ay halkaasi ku sugan yihiin isla markaasina aan la ogeyn inay halkaasi ka soo bixi doonaan warar qaar ayaa sheegaya in abaabul xooggan oo ka socda kaaraan iyo sidoo kale sanatar muuse suudi yeelax uu halkaasi la doonayo inuu soo furto madaxdii hore ee qaranka si kastaba ha noqotee wararkayna xiga ayaan ku soo tabin doonaa hadday run tahay in xabsi guri ay ku jiraan iyo haddii kale haddii warbaahinta la hadlaana si toosa ayaan usoo gudbin doonaa fadlan la joog calansida media oo daawo wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada muqdisho dhinaca kale qaramada midoobay oo war ka soo saartay xaaladda ka taagan magaalada muqdisho baxda qaramada midoobay ee soomaaliya ayaa war ka soo saartay xaaladda kacsan ee ka taagan magaalada muqdisho caasimada soomaaliya taasoo u dhexaysa dowladda dhexe iyo midowda musharaxiinta mucaaradka qaramada midoobay ayaa sheegtay inay aad ugu walaacsan tahay iska hor imaadyadii hubaysnaa ee muqdisho ka dhacayay xalay ilaa saakay ilaa maanta qaramada midoobay ayaa ugu baaqday dowladda soomaaliya iyo midowda musharaxiinta inay muujiyaan deganaan iyo is-xakameyn isla markaasina dib loo furo wadahadalka si loo yareeyo xiisadda iminka taagan bahda qaramada midoobay ee soomaaliya waxay aad ugu walaacsan tahay iska hor imaadyada hubaysan ee muqdisho ka dhacaya xalay iyo saaka oo jimco ah waxa ayna ugu baaqayaan deganaan iyo is-xakameyn dhinacyada ay khusayso dagaalka ayaa lagu yidhi war saxaafadeedka soo baxay waxa ay muujinayaan isku dhacyada ka dhacaya caasimadda sida loogu baahan yahay in deg deg loogu qabto kulan ay isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowladda xubnaha ka ah ee dowladda federaalka si ay heshiis siyaasadeed uga gaaraan hirgelinta qaabkii doorashada ee 17 Sebtembar la gaaray ayaa lagu yidhi warka qoraalka ee kasoo baxay UNSOM muqdisho waxaa ka taagan xaalad cakiran oo salka ku haysa doorashooyinka dib uga dhacay waqtigii dastuurka ahaa dibadbaxayaasha muqdisho musharaxiinta ku baaqeen in ay ku qabanayaan caasimadda askarta dowladda ee la dhigay waddooyinka weerarka madaxweynayaashii hore ee xalay sakh dhexe lagu qaaday dad isku soo baxay oo lagu rasaaseeyey waddada xiriirisa kilomitir 4 garoonka diyaaradaha aadan cadde oo dhowr xabad oo waaweyn ay ku dhaceen hase ahaatee xaaladda ayaa iminka cakiran lama oga sida ay wax noqon doonaan farmaajo inuu hadle iska dhaafe ra-iisul wasaare roble ma hadli doonaa xaaladda soomaaliya ayaa kacsan wararkii u dambeeyey ayaan ku soo gudbin doonaa haddii ay hadlaan madaxdii hore ee qaranka xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed fadlan nala joog oo daawo wararkaynii ugu dambeeyey calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar deg deg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid.